meeshiisa aniga hadda ogaatid maxaa faa'iido kugu jiro bas waa iskaa weydinaya ha iska kay weydiinay iska dhaaf ii sheegana waa ku baryaano haa waan ku xiisay ilaa intee intaas le intana okay intaas sidaa tahay hay intaas ka waran colaankaa ah intaas le sidaa yaqe maxaa samaysanaa adiga okay okay marka kanta korkaaga ma taabanayo okay hay